maxkamadda sare ee ciidamada Soomaaliland ayaa maanta dil toogashada ku xukuntay askarigii dilay sarkaalkii Bileyska ahaa magaalada Barbara maalintii shalay ahayd saaka todobaadii oo bishii 18kii bishii 20aad yanta uu dhow furisnaa markii xeerarliyaha gudii soo gudbiyay warqada eedaynta daawadii waxaanu ku qaadnay Barbara anagu ku qaadnay saldhiga dhexe Barbara barxadii Sebtembar waxaan turan baan qaadnay dad badan baa ka soo qayb galay oo reer Berbero shicib ah iyo ciidamada noocyadooda kala duwan markii dacwada aanu dhex galeyno markaasi dhegaysanay waxa noo caddaatay inuu si bareer ah afar xabadood dhabarka uga toobtay gacan ku dhiglo marxuumka dhaawacii waxa loola cararay markii falku dhacay sidee markaasi caddeeyeen cusbitaalka halkaasuu wax yar kadib ku geeriyooday marxuumka taas markii noo caddaatay maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiglihii dil toogashada rafcaan baa waxaa ku leeyahay arrinkan ayaa isna sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka saaxil ugu horeeya bara saabka Faami Cabdibidaar iyo duqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo waliba maareeyaha degmada weyn ee magaalada Barbara Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ay amar ku soo bixiyay madaxweynuhu in degdeg loo geeyo maxkamaddii isla xaday iyo isdeedii ka soo baxday saqdhahay noo timid runtii saakana iyadoo ay jumca ahayd oo aan shaqo jirin ayay saakana saldhiga dabadiisa sidoo taliyo sheegay maxkamaddu lagu go'aamiyay xukunkii lagu riday marka ilaahay baa mahad leh marka labaad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan tacsiid tiraya la amdurayaa ehladii qaraabadii uga geeriyooday sarkaalkii shareeto waxaan bulshadeeda u sheegaynaa iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in gacan ku dhiglihii sidaan wada ognahayba maxkamaddu ay ku xukuntay darajada koowaad waxaan rajaynayaa insha Allah arrinkaas wuxuu dawo u yahay oo caafimaad u yahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxaan rajaynaynaa isaga iyo wax kasta oo mar dambe iyo mar horeba wixii dhacay oo madaxweynuhu amar ka bixiyay falka noocaas ah in talaabo sharciga waafaqsan oo waliba degdeg ah sidii ku waraba loo dejiyay in talaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono insha Allahu Ta'ala. Waxaan ku bilaabay horta waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii booliska haya shalayto Allahu naxariistay shalayto lagu dilay magaalada Barbara arrinkaasoo ahaa arrin dee qadar Ilaahay ku dhacay mu ahayn arrin cidi ka tashatay hadday qabiil tahay iyo hadday tahay ama wax xisbi lagu sheegay hadday tahay inuu cadoonto haatee wax tala oo cidi ku lahayd ma jirto.